يا حافظ القرآن هاكم فرحة فلقد بلغتم ختمة القرآن ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان يا حافظ القرآن هاكم فرحة فلقد بلغتم ختمة القرآن ما أروع اللحظات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد يقول الله تبارك وتعالى ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون درسينو maanta wuxuu ka bilaabanaa aayada 177 ee suuratul baqara Allah wuxuu leeyahay subhanahu wa ta'ala laysa albirra wanaagu iyo samafalku ma ahaanin kaliya an tuwallu inaad u jeedidaan wujuhakum wajiyadina qibala almashriqi dhinaca qorax ka soo baxa iyo wal maghribi dhinaca qorax u dhaca walakin albirra laakin samafalka dhameesta tiran wuxuu yahay man aamana ay birru man cid samafalkeed iyo wanaageed آمن رميي بالله الله يا واليوم الآخر مالنت قيامه يا والملائكة ملائكة إلهي رميي يا والكتاب كتبت إلهي أسود جير رميي يا والنبيين أنبياء إلهي أسود رميي وآتى المال مالك يحولهنا سيي على حبه أي لأجل حبه لله تعيلك والله وقب درتيس أما على حبه أي مع حبه جعيلك أو حولها أقبه أيضا للقبه ذوي القربى سيي مالك كان قرابة صاحبك وكان وحبحنا يا قرابة الله يا واليتامى أقونت سيي مالك يا والمساكين يدتك تاكت درن وفقراء يا وابن السبيل يا مسافرك يا والسائلين كوا بريستا أو توكسدا يا وفي الرقاب يا وفي فك الرقاب نكبحي حولها حرين الحريو أضومضا يا محابيس تسيدين تلسيدايو وأقام توسي الصلاة صلاة توسي وآتى سي الزكاة زكاة سي يدتكي مدنا والموفون وهم كواسنا الموفون وكوي فلنا ولما يسترى بعهدهم بلن كودا إذا عاهدوا هدي بلمان والصابرين وأمدحوا لنك كلنا وحان أمانه إلهي سبحانه وتعالى الصابرين هو صبره في البأساء فقرك كصبره والضراء عذرك يحنونك كصبره وحين البأس وقتك دقالك عدو إلهي للا دقال لمانا دقالك إلباتيس كصبره أولئك كواسي تلمامها الله صوشي يقول كنت المامني الذين وكوي صدقوا كرون شيغي ايمانك وحي شيغانayaan واولئك كواسنا هم ايغو المتقون وكو الله كعبسday سبحانه وتعالى iyo ciqaabtiisa waxaan ku soo guda jirnay tafsiirkii suuradii ahayd suuratul baqara suurada dhexdeeda waxaan ku soo marnay ka warramid laga warramayo qibladii nasakhi la nasakhay iyo jeedintii dadkii muslimiinta ah laga jeediyay dhinaca baytul maqdis loona jeediyay dhinaca kacbada loo jeediyay arintii saas ahayd buuq badan ayaa waxa ka furay niman mushrikiin ah iyo ahlu kitaabkii yahuuda iyo nasaarada ahaa Allah marka wuxuu leeyahay subhanahu wa ta'ala ahlu kitaabow
qiblada keligeed waxaad nafta iskaga qaadaan maaha diin oo dhan qiblada ma aha bal diinta markii la fiiriyo qiblada waa laga asalsan yahay waxyaabahan meesha ku yaala ayaa qiblada ka asalsan oo iimaanka ah oo tawxiidka ah oo salaada ah oo khayrka iyo wanaagga ah qofka wanaagyadan la sheegi doono la yimaadana qiblada marka u dambeeyay muslimiinta u jeesana yahuuda qibladoodu waxay ahayd la yiri galbeedka baytul maqdis nasaarada qibladooduna waxay ahayd bariga baytul maqdis markaas qolo walbo labada qolo kamiduhu waxay jecleed meesha iyadu u jeesato in loola jeesto cidii meesha u jeesato meel aan ahayn u jeesatana waxay u haysatay cid aan salaadeedu ansaxaynin diin saxan aan haysan marka waxa leeyahay meesha adinku aad hadda salaad ula jeesataan oo qiblada aad ka dhiganaysaan waa qiblaha jirtay waa jirtaa laakiin waa la nasakhay tii la nasakhat ku taagantihiin xukun hadii la nasakho ama arrin la nasakhana ku dhaqanka sheegaas ugu dhaqmaahi diin ma aha maxaa marka diin ah waxa diin ah ina diinta islaamka sida ay tahay aad u furidaan arkaanta iimaanka la timaadaan arkaanta islaamka la timaadaan nabi maxamed rumaydaan kaleey salaatu wasalaam khayrka wanaagga la timaadaan aayadan marka waxa lagu sheegay waxyaabo fara badan oo diinta kamid ah oo qofkii koobaha uu ahlu khayriye waxay isku jiraan waxyaabo qulubta u laabanaya oo iimaan ah iyo wax la i'tiqaado iyo waxay isku jiraan waxyaabo jawaarixda iyo acmaasha laga qabanayo sida salaada iyo xoolo bixinta iyo wax la midka ah arkaantii iimaanka in badan oo kamidana meeshan waa lagu sheegay الله مركو عليه سبحانه وتعالى ليس البر وناغو يا سمافلكو ما اهانين ان تولوا ان ادجيدان وجوهكم وجيدين قبل المشرق دنا عبريغا يا والمغرب دنا قلبيتك واترادان قبلداس هو قبلدنادي عيدي ان halkaas noola tukana qibladeeda masaxna salaadeeduna masaxna walakin البر لكن سمافلka dhamaanti يا سمافل يا وناغ dhamaantii waa man aamana ay birru man cid samafalkeed iyo wanaageed aamana rumeeye billahi allah rumeeye arkaanta iimaanka rugniga yatiirka u horeeya wuxuu yahay al-iimaanu billah wa ilaahi illa rumeeye ilaahi illa rumeeye waxa soo guda galaya ilaahi jiritaankiisa in la rumeeyo ilaahi inuu soo wax abuuro wax arsaaqo wax maamulo la rumeeyo allah subhanahu wa ta'ala inuu kaligi cibaado mudan yahay la rumeeyo allah subhanahu wa ta'ala inuu ku tilmaaman yahay tilmaamo wanaagsan kuna magacaaban yahay magacyo wanaagsan in la rumeeyo ayaa al-iimaanu billahi soo guda galis iyo wal yawmil aakhir maalinta qiyaamo in la rumeeyo ayaa samafal ah maalinta qiyaamo iyo maalinta dambe oo maalmaha u dambeeydahi waa maalinta aakhirada يوم الآخر waxa lagu baxshay maalin habeen ka dambeeyo ma rumaynta la rumeeyo waxa soo guda galaa rumayn la rumeeyo bacfiga iyo dadka xabaalaha in laga soo saarayo maalinta qiyaam iyo xisaabta maalinta qiyaam la xisaabinayo in la rumeeyo iyo miisaanka acmaasha la miisaamayo iyo siraadka iyo jannada iyo naarta rumayn la rumeeyo ayaa waxa soo guda galayaan rumaynta maalinta qiyaamo la rumeeyo wal malaa'ikati sidoo kale samafalku wuxuu yahay la yiri in la rumeeyo malaa'ikta ilaahay waa makhluuq waxa Allah abuuray kamida waxana laga abuuray sida nabi ka sugnaatay kaleey salaatu wasalaam nuur iyo iftiin allahna wuxuu ku sheegay la ya'suuna allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruna inayhi wixii ilaahay oo faro ilaahay kama dhaga adeegaan oo ma diidaan kuma gacan sayraan wax walba la farana way fartoomayaan aadeen u fara badan yihiin cadadkoodana ilaahay yaqaana subhanahu wa ta'ala sujuud malaa'ikta dhan waa in loo rumeeyo midkii amal gaar loo sheegay inuu amal gaar leeyahay shaqo gaarana shaqadaas uu leeyahay waa in loo ictiraafo loo rumeeyo inuu shaqadaas u xil saaran yahay sida malakul jibriil oo kale oo waxyiga loogu soo dhiibo ambiyada ilaahay iyo rususha ilaahay iyo mikaa'il oo kale oo roobka loo xil saaray iyo malakul maut oo dadka nafta ka qaada sida yahuudo kalena lama rabo in la yiraahdo malaa'ikta ilaahay qaar kamid aan collanahay iyo cadaawo sida malakul jibriil oo kale iyo wal kitaabi
sidoo kale samafalku waa in la rumeeyo wax walbo ilaahay uu soo dejiyo kitaab ah alkitaab asha ku jirtaa waa jinsiya kitaab walbo ilaahay soo dejiyo waa in la rumeeyo rasuulkii la rabaa lagu soo dejiyo wax walbo ilaahay uu soo dejiyo kitaab ah inaan rumeynaa waajib yahuudda iyo nasaaradu waxay kala saareen kutubtii ilaahay markaas waxay dhaheen qaarna kutubta waa rumaynaynaa qaarna waa beeninaynaa yahuudoo kale kitaabkii injiil ahaa iyo waxay beeniyeen kitaabka quraanka ah nasaaraduna kitaabka quraanka ay ku gacan sayreen cidii hal kitaab oo ilaahay uu soo dejiyay beenidana waxay ka dhigan tahay kutubtii ilaahay uu soo dejiyo dhan cid beenisay ka dhigan tahay way gaalowday diintii way ka baxday muslimiintu laakiin waxay rumaysan yihiin wax walba oo ilaahay uu kitaab soo dejiyay waa rumaysan yihiin rasuulkii la rabaa lagu soo dejiyay kutubtaas si guudan u rumaysannahay si gaar ahaaneedna waxaan u rumaysannahay kitaabkii nabi maxamed lagu soo dejiyay oo quraanka ahaa oo hadda fasilkiisa ku dhex jirno maxaa yeelay kitaabkan waxa lagu nasakhay waxa la wixii kitaab saaka ka horeeyay wan nabiyina anbiyada ilaahay rumayn la rumeeyo ayaa samafalku yahay anbiyada ilaahay aad u fara badan yihiin nabi nuux alayhi salatu wasalaam ayaa nabi la soo diro u horeeyay oo dad gaala loo soo diro nabi aadamna alayhi salatu wasalaam asaga dadku ka farcanmaan laftirkiisuna nabi uu ahaa waxaana lagu gabagabeeyay anbiyada ilaahay nabi maxamed alayhi salatu wasalaam nabi aadam iyo nabi maxamed iyo intii nabi u dhaxeeyay waa in la rumeeyo dhamaantood oon la kala saarin anbiyada ilaahay oo lagu kala saarin midna in la yiraahdo waa rumaynaynaa midna la yiraahdo waa beeninaynaa si gaarana waxa uu rumaynaynaa nabigeena nabi maxamed alayhi salatu wasalaam oo wixii diina oo nabi maxamed lala soo diray ayaan anagu ku dhaqmaynaa anbiyadii hore diimihii lala soo diray waxa laga yaabaa qaar kamida in lagu nasakhay tii nabi maxamed alayhi salatu wasalaam lagu soo dejiyay wan nabiyina sidoo kale birriga samafalku waa qofkii rumeeya anbiyada allah subhanahu wa ta'ala wa atal mala malkana siiyay ala hubbihi ayadoo lala qabo jacaylka maalku qofku uu jecel yahay oo la xawsanayo maalkii qofku uu bixina isagoo maalkii jecel oo maalkii u baahan oo faqri hayo oo hodantinimana raadina faqrina ka cabsana sida nabigu uu sheegay alayhi salatu wasalaam yawsina dawil qurba midka qaraabada u saaxiibka oo midka maalka bixina qaraabada Allah maxaa yeelay sida nabiga ka sugnaatay alayhi salatu wasalaam sadaqada miskiinka aan qaraabada ahayn lagu sadaqaystahay nabigu wuxuu yiri alayhi salatu wasalaam waa sadaqa qofka qaraabada ah sadaqada lagu sadaqaystahayna waa laba ajiro yiri sadaqatun wa silatun wa sadaqo ya qaraab xariiris wal yataama dadka agoonta ayuu siina maalkiisa qofkan wanaagsani al yataama wa jam'u yatim yatimka ya agoonkuna waa qofka aabihii dhintay walina aan qaan gaarin ayaa waxa la yiraahdaa yatim marka yatimkaasna asna waxa la rabaa in la daryeelo maadaama aabihii dhintay waxbarashada laga baxsho caafimaadka laga baxsho kirida iyo deegaanka laga baxsho biilka laga baxsho aradbaxa la siiyo iyo dharka la siiyo niyada loo dhiso hadaad wax kale aan ka qaba karin waa inaad hadal wanaagsan ku tiraahdo ugu yaraan madaxa u salaaxdo madax salaaxanka agoonta madax loo salaaxo fadli weyna ku jira sida nabiga ka sugnaatay alayhi salatu wasalaam oo nabiga nina u yimid markaas uu nabiga wuxuu u sheegtay alayhi salatu wasalaam qalbi engeg iyo qalbi qallayl markaas nabigu yiri alayhi salatu wasalaam agoonta madaxa u salaax qalbigu ku qoyaay marka agoonta madax loo salaaxo fadli weyna ku jira hadii madax u salaax qalbigu ku qoyay aan waxba la socon siismaahi qofkii agoonka faala qaada maxaa u maleynay وسيد النبي عليه الصلاة والسلام أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين والنبي عليه الصلاة والسلام لبدا فراد oo murugsitada iyo farta ku xigtahay intii isku jiraan oo kale ayaan isku jirnaa maalinta qiyaamo aniga iyo qofkii hal qof oo agoon ah ka faala qaada noloshiis agoonkaas ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo ama say qaraabaha la ahaado ama yusal lahaani iyo wal masaakiina sidoo kalena siiyo xoolaha dadka masaakiinta ورانتيدو كفيلين وابن السبيل يسوع كلنا مسافر كنسيي حوليهيسا ابن السبيل ومسافر كان إنكي يعنقي وضد عليه يكي وضد الرش وضد وحمر رشوا لكن ما دام وضد اللازمة وقفك مسافر كهي
jidka iyo tubta iska haynayo ayaa ibnu sabiil leeyahay sidoo kale culimada qaar waxay dhaheen maadaama dadka aan musaafiriinta ahayn ninkan ay ku arkaan jidka ayaa waxa laga soo qaaday nin jidku dhalay oo kale markaas la yiri wabna sabiil yani waxa laga wadaa musaafirka laga wadaa musaafirkana asagana waa in wax la siiyo gaar ahaan haddii sahaydu ka go'do baabuur raacu ka go'o ama baabuur ka halaabo ama meel uu ku go'doomo hadduu rabo taajir iyo milyaneer ha ahaadee hadduu go'doonsan yahay meeshaasna uu iska bixi karin waa in laga bixiyo dadka muslimiinta meeshaas degan oo ay ka baxshaan musaafirka jidka wasaa'iliina sidoo kale xoolaha wuxuu siinaa midkaas samafalka la yimid dadka tuugsada oo baryaysana magan allah ilaa ama masaajidda ka taagan ama suuqyada ka taagan ama bustoojooyinka gacnaha ka horsanaya ama teleefanada ku soo diraya qofkii wax ku weydiistana wax si wa fi riqaabi sidoo kale wuxuu wax ku bixinaa qofka wanaagsani wa fi riqaabi ay wa fi fakki riqaabi qoraha iyo luqmaha xoreyntooda adoomada in la xoreeyo laftirkeedu waa khayr oo adoon saylada iyo suuqa la keenay aad tiraahdo intee laga siinaa $1,000 $1,000 aad siido qofkii adoonka iska lahaa kadibna aad tiraahdo ilaahay dartiisa ku xoreeyay sidoo kale xoreynta qoraha waxa soo guda galaya maxaabiista oo xabsiga laga sii daayo maxaabiista sida gardarrada u xiran gaar ahaan iyo kuwa gaaladu ay haystaan xabsiga laga sii daayo haday gaaladu gadaneena oo lacag rabto inay ku bedelatana lacagtu intii rabtaa la ekaatay waa in lacagta laga baxsho si qofka muslimka ah xorriyadiisa loogu soo celiyo gacanta gaaladana looga saaro wa aqama salata sidoo kalena salaada qofkii oogay samafalkiisa ayaa samafal ah oo salaad arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo waajibaadkeedii la tukaday wa aata zakata sakadana siiyay dadkii mudnaa wal muufuna ay wahum kuwa saas ku tilmaaman oo tilmaamahaas wanaagsan ku tilmaamani al muufuna wa kuwii dhameystiraayay oo fulinayay bi'ahdihim ballankoodii iyagu ballameen ama ilaahay la ballameen idaa caahadu haday ballamaano ama ballanku u dhexdooda ka dhaco ama ay Allah subhanahu wa ta'ala wax kula ballamaan ballanka way fulinayaan waa sifooyinka dadka wanaagsan wasabirina ay wa amdahu waxaan amaana as-sabirina huwa sabra fil ba'sa'i dibabka ku sabra iyo wadarra'i iyo dibka al ba'sa wal darra mid walba kamida waa un dib laakiin culimada qaar way kala qaadaan waxay dhahaan al ba'sa'u waa dibka faqriga ah abaarta iyo faqriga iyo waxa la midka ah gaajada waa al darra'na waa dibka ka yimaada xanuunka qofka uu xanuunsado ama ilmuhu ka xanuunsadaan ama cad asaga kamida iyo xibin asaga kamiduhu ay naafowdo ama dadkiisii qaar kamiduhu xibnaha ay ka naafoobaan ama dadkiisii qaar kamiduhu ay dhintaan ayaa darra la yiraahdaa marka wasabirina ay waamdahu waxaan amaana as-sabirina kuwa sabray oo ku sabra fil ba'sa'i faqriga iyo gaajada iyo wadarra'i cudurka iyo geerida iyo waxiina al-ba'si sidoo kalena sabra oo dulqaata xilliga dagaalka gaalada iyo cadawga ilaahay lala dagaalamayo wixii dhib oo dagaal ka soo gaara waa dulqaadanayaan dadkaani Allah gabagabadii aayada wuxuu yiri ulaa'ika kuwaas saas ku tilmaamani waxa soo tilmaamo la soo sheego wanaagsan kuwa ku tilmaamani alladina sadaqu wa kuwi iimaankooda ka run sheegay iimaanka ay sheeganayaan kuwi ka run sheegay weeye kuwa saas ku tilmaamani ciidan iimaanka ay sheegane aan ka run sheegini kuma sifoobi karto sifooyinkan la soo tiriyay oo wanaaga badan wa ulaa'ika kuwaasina saas ku tilmaamani humul muttaquna wa kuwa muttaqiinta ho Allah subhanahu wa ta'ala ciqaabtiisa iska jiray ilaahay ciqaabtiisa ka cabsada ilaahay subhanahu wa ta'ala cadaabkiisa ka gaashaantay way kuwaas culimada markay badan kamid waxay dhahaan aayadan waxa tilmaamaha lagu sheegay qofkii ku sifoobay waa qof ay u dhacay qof walba marka waxaad ka fiiridaa tilmaamahan inaad ku tilmaaman tahay in kale haddaad ku tilmaaman tahay khayraad ku tilmaaman tahay goos dambeedyada ku qabso khaatumadana in ilaahay kuu suubiyo ku dadaal hana ka tanaasulin ashiyaadan wanaagsan shay kamida qofkii ashiyaadan oo dhan ay ka maqan tahana qof barakala maaha qof muslimana maaha hasdaba qabto qofkaas qofkii waxyaabahan la sheegay iyo tilmaamahan dadka wanaagsan lagu sheegay wax kamidu ay ka maqan yihiin qofkaasi barbara qallalan siya wax ka yihiin waa kala laalaada
waxbaa ka kala dhiman waxbaa qabya ka ah qataruu ku jiraa qatara ku soo fool leh asdaba qabto ninkaasina yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo kutiba calaykum waxaa laydinku farad yeelo laydiin sharciyeeyey alqisaasu iska aarsashada fil qatlaa dadka la dilay dhexdooda alxurru midka xorta ah bilxurri mid xora ayaa loo dilaa waalcabdu addoonkiina bilcabdi addoona loo dilaa waalunhaa tii dhadigna bilunhaa mid dhadig ayaa loo dilaa faman cufiya lahu qofkii loo cafiyana min akhiihi ay min dami akhiihi walaalkiisa dhiiggiisa xaggiisa looga cafiyo shay-un wax faatibaacun ay facala alcaafi midkii wax cafiye korkiisa waxaa ahaaday itibaacun bilmacruufi raacasho si wanaaggeeda la yaqaano oo uu raacdo diyada qofkii uu wax u cafiyey wa aadaa'un ay wa cala alqaatili kii wax dilay oo wax loo cafiyey oo qasaasta laga sii daayana korkiisa waxaa ahaaday aadaa'un gudasho ilayhi qofkii isaga cafiyey xaggiisa uu guto oo uu siiyo diyadii oo biixsaanin si wanaag ku jirana oo u siiyo oon macjuufo lahayn dalika kaas la soo sheegay oo ah in laydiin ogolaaday in qisaasta inta laydinka wareejiyo aad diyo u wareegtaan takhfiifun fududayn ayaa ku sugnaaday oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis faman ictadaa qofkii laakiin xadgudba bacda dalika markuu diyada qaatay kadib falahu kaas waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab oo aliimun waxanuujiya ayaa u sugnaaday meesha waxaa looga warramay wax ku saabsan qisaasta iyo iska aarsashada gaar ahaan haddii qur la gooyo naf la gooyo in meeshaasi qasaasu ka dhalanayso qisaasu ka imaanayso qisaastana iyo qofkii qof dila in loo dilo nolola ku jirta sida noo imaan doonta oo noogu imaan doonta aayaddan ku xigta culamada qaar marka waxay dhahaan aayaddaanu waxaa looga warramay ama ay inta badan u dan leedahay dadkii mushrikiinta ahaa oo hore u joogi jiray xilligii aan aayaddu soo degin qaar ka mid ah iyo qabaa'ilkoodii qaar ka mid ah iyo yuhuuddii qaar ka mid ah ayaa waxay ahaayeen kuwa u dhaqma siyaan fiicnayn oo isla weynu ku jirto waxay marka sameey jireen qabaa'il ka mid ah wuxuu leeyahay annagu waxaan nahay niman laandheero ah niman waxaan nahay laga dambeeyo waddanka laga yaqaano annaga dadkeenna iyo dadka kale oo dariska nala uhu iskuma dhigmaan saa darteed cidaha nala degan cid ka mid ah gabar ka tirsan gacanteeda haddii nin annaga naga miduhu uu ku baxo waxay leeyihiin hadday qasaas tahay uma baahnin oo ma ogolin in gabadhii naloo keeno oo gabadhii naloo qasaaso waxaan u baahannaha waa maxay maadaama aan laandheero ka soo jeedno waa in gabadha lagu bedelo nin lagu bedelo oo nin la keeno sidoo kale waxay leeyihin haddii hal nin uu nin naga dilo halkii ninoo ninka dilay keliya ma rabno inaan ku gaabsanee waxaan rabnaa ninkeenna 2 nin aa u dhigantee ama 3 nine dad badan oo jumlaa in la keeno oo ninka nagi u dilno haddii waxaa nagala dilay ay nin xora yihiin waxa dilan ay addoon yihiinna addoonka inaan u dilno ma doonayno waxaan rabnaa nin xora in addoonka beddelkiisa la keeno maxaa yeelay annagu addoonkeen xorteennu addoonkeenna uma dhigmo waxyaabaha kaloo sheegi jireen qaarkood oo la sheegay waxaa ka mid ah addoon annaga naga mida waxay dhihi jireen haddii la dilo addoon cid kalena uu dilo addoonkaas kaloo cidda kale addoonka naga uma dhigmo waxa u dhigma addoonkeenii nin xor ha u dhigma saa darteeda ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala arrintu saas maaha dadku isku dhigmaan haddii nin xor idinka dilo waa kaas haddii nin addoon idinka dilo waa kaas dadku saas iskugu dhigmaan gabar iyo gabar nin iyo nin saas iskugu dhigmaan mafhuumka aayadda laga fahmaayo oo ah dadkan la yidhi waa isku dhigmaano waa la isku qasaasaa dadaan ahayn inaan la isku qasaasi karinna inaan aayadda saas laga fahmayno saas laga qaadanaynin culimmadu waa isku waafaqsan yihiin laakiin qaabkii kale oo aayadda loo khasisi lahaa ama mafhuumkaas waxaan ahayn loogu sugi lahaa iyo wixii loo daliisha lahay ayaa la isku khilaafay dadka muslimiintana dhiigoodu waa isku dhigmaan xor iyo xor hadday isdilaan oo ragihi in la isku dilaa khilaaf ma leh gabar iyo gabar mid walba way xor tahay hadday isdilaan in la isku dilaa oo la isku qisaasaa khilaaf ma leh
أدون يا أدون هدي إسدلان إلا يسكو قصاصه خلاف ماله لكن عكس قصاصه ما دعي كرتام ما دعي كرتون أو تصالحان قبروا هدي نندش محل سمينا هدي نندلو قبرسه محل سمينا وهدي نكو حد قد بقبر ما وحن لنا هاي وحي أودلي كنت لي أهايين أسوونه وبقولو لما ديلي كرو كنت لي لما ديلي كرميان لنا هاي أنه لقيا بين آيات دليل شيء ساس رديه ما يو سيد صحيح هاي وإن هدي قبروا أي نندشوا قبر اللو دلا ينكي سيدو كلنا عكس كانوا وصحيحه هدي نقبر دلو أي أرنتو يقصاص تكتو نين كتير كالوجس وحده هدور هو مدحوينها النقطة قبر دو دلي أيال لو دلا قبر دو هدي تانك قبر حلق دلتي ولا دلا معي النبي كسرنا عليه الصلاة والسلام إنه من دلي قبر أو دلي درت يدنا أو دلي عليه الصلاة والسلام مسلمين تي النبي كتب بيدنا عليه الصلاة والسلام لغن كسوات تطبيقية سيدو كله أدونك ينك حرتها هدي أدونك للدلو أو ننحره أو دلو أما سيد كيسو ينك أدونك إسكالها أو دلو ملو دلا مسلو دلي مايو علماء أيضا واسكو خلافين لكن سيد صحيحة هي وإن لو اسكو دلايو والنبي عليه الصلاة والسلام وحكى صناتي إنه يري من قتل عبده قتلناه قفكي أدونكي سدلا أنه نوادلينا النفس بالنفس ويمرك والنفس بالنفس ما شاس وحلقها الله أنا وادتك مسلمين تا ويو اسكو دمانايا هدي لكن قف مسلم هو أي قالدش سيقر درابة هدي ربط قالك هودش قالك معاهد يوحل مدها هذا سيدة صحيحة وإن نقفك مسلم قالك اللو دليني وأنا سيدة نبي كسرنا عليه الصلاة والسلام قف مسلمة هدي أودي لقف قاله والله يابا إنه كدن بابه دلك أو قالك دلي هدي قالك أو سديل مدنين أودي له قفك مسلم كهو لا شك ودن بابه عقابنا ومدنيه هاي لكن عقابتي سو ما قارتسنا إن لدلو ما قارتسنا هاي اللي بضغف اسمه دقمان كانوا قال كانوا مسلم هدي لكن قالك أو مسلم دلو ورمله أساسا ولا سوتي هذا سجى سيعدك قال السنة ودلين وعصهري واحد جيستو واحد دلي هديهين تطفر بدن waxay dileen ay hal qof yihiin maxaa la sameeyna ayadana sida saxiixahi waa in dadka tirada badan haday isla dilaan qof dhiigiisu macsuum yahay muslim ah waa in dhamaantood la laayo oo tiirka la keeno waa wada qasaas xilliga Umar ibn Khattabna arrin saas oo kala dhacday magaalada Sanca la yiraahdo oo caasimadda Yamaneed ah ayaa wiil yar lagu dilay dilkiisana dad badan ka qayb qaatay dhamaantood tiirku geeyay Umar ibn Khattab wallaay buuqa la kacshi marka oo ku saabsan hal argmiya dad fara badan loo laayay wuxuu yiri intaan dilay hadda waba kooban yihiin wallahi wuxuu yiri hadii reer Sanco dhan malaayiinta Sanca degani ay canugu isku tagi lahaayeen oo ku shirkoobi lahaayeen canugu yarka dilkiisa dhamaan waa la ilaahay jufaan ka dhigi lahaay malaayiinta Sanca degan oo dhan waa baab ilaahay waan sida sawaabka saxiixa ah cid walba marka ka qayb qaadata qof muslim dilkeed سيربت هو غيب قادته dadkii qof muslim isla dila dhamaantood xukunkoodu waa qisaas qisaastu waa maxay ma qisaastu ma waajiba hadii qof disho qofkuna uu yahay qof muslim la dilay qofkaas muslimka oo la dilay dadkii dhaxalkiisa iska lahaa ayaa saddex arrimood tay rabaan loo sameeyna koo haday qisaas rabaan waa loo fulina laba haday qisaasta ka gudbaan oo idiyaan rabnaa dhahaan diyada la siina tan saddexaad oo u banaan waa inay dhahaan waa afis ilaahay dartiisu waa afis wiya mana dilayno xoolana kama rabno ayadana u banaanta qofkii marka qof muslim dila qofkaas dhaxalkiisa iska lahay intaas u banaan waxyaabo laga soo reebay arintaas waxa kamida waxa laga soo reebaa waa jiraan waxa laga soo reebaan waxa kamida hadii waalidku uu dilo canugiis oo ku dambaaba dilka uu dilay عقاب كلنا وكم مضنا لكن لقصاص ما يقصاص ما لها أيضا مركب waxa lagu sheegay in dadku isku dhigmaana lagu sheegay waxyaabihi caada jaahiliga ahayo dadku hore ku dhaqmi jireen in badan oo kamiduna ay say jirin arintaas caada jaahiliga ahayd oo ay qabaa'ilka qaar inay isla weyn yihiin qabaa'il kale iskala weyn yihiin Soomaalida laftirkooda in badan oo kamidu
dhaqan ay u tahay waxaad arkay Soomaalida qaar kamid ah oo hadii qof ayaga ka tirsan oo ayaga ka dhashay la dilo aan ku gaabsanaynin qofka dilay inay dilaan markaas waxay leeyihiin hebel halin wallahu soo dhigmin halina laga dilaa duulaani qaadaya ceel lacaba oo dad fara badan cabaya dadka cabahina ay dagaal ku tala galin dagaalna u soo diyaar garoobin oo ulahooda iyo xarkooda ay wataan ay iswaar ka qabanaya waxa waxa jooga la baabiina boqolka qofood markay laayaan ay waxay leeyihiin dhamaantood waxaan u leeynay ninkii hebel ahaan u leeynay waxa laga yaabaa kii hebel dilay inuu ku jirana waa suurtagal maxaa marka dadka kale lagu laayay ninka dilay maahane inta kale maxaa lagu laayay waa gardarro waa isla weyna halin maxaa u dili weydeen oo ninka idinka dilay maxaa u dili weydeen markii la yiraahdana waxay leeyihiin nin annagaahi suurtagal ma halin oo reer hebel in loo dilo waa in dad badan u leedaan ilaa waa wax dhacay sax ma marka waxaas waxa kale oo Soomaalidu sameeyay inay yiraahdaan hadii nin laga dilo inay yiraahdaan qabiilada ninka naga dishay oo nin ayaga ka tirsano oo nin annaga naga mid dilay yaa ku jira indhahooda yay fiirsadaan waxa la fiirina ugaaska aqoonyahanka taajirka ninka madaxda ah ninka indhuhu ay ku dhamaadaan ayaa la raadina markaas ay leeyahay reer hebel indhaha laga soo rido kii ninka dilay oo la og yahay oo iska mooryaan hoo meel iska jooga la ag maraya waxa la soo dilaa ninkii indhaha qabiilka ah ayaa la soo dilaa wuxuu galabsado male wuxuu dhiba male ninkii la dilay ma uu dilin dilkiisii raali kama ahayn ma uu saaban qaabin bal waxa laga yaabaa inuu ka naxay markii la dilay ninkii dilay iyo wixii ninkii dilay ku hareersanaana ay ninkan col yihiin oo la ciloobay wuxuu la ciloobay ay tahay maxaa ninkii u dishay dhibaatada u geysateen asagina waa la dilaa aridaas marka arrin sax ma Allah marka wuxuu leeyahay subhanahu wa ta'ala ya ayyuhal ladina aamanu ku rumay wixii la rabay in la rumeeyo kutiba alaykum korkiina waxa lagu qoray oo lagu waajibiyay alqisaasu kala aarsashada fil qatla dadka la dilaayo shanigooda wax ku saabsan al hurru midka xorta ah bil hurri mid xor ayaa loo dilaa wal abdu adonkana bil abdi adona loo dilaa wal untha tandadigna bil untha mid dadiga loo dilaa faman ufiya qofki loo cafiyo lahu asaga wa qatilki wax dilay min akhihi ay min dami akhihi walaalkiis oo dilo muslimka ay dhiigiisi xaqiisa looga cafiyo shay'un wax looga cafiyo intay rabaan hal ekaadeen oo la yiraahdo midalan qisaasti waa ka deynay laakiin diyaan rabnaa fattibaa'un markaas ay fa'alal aafi ki wax cafiyo korkiisa waxa ahaaday ittibaa'un raacasho bil ma'ruf si wanaageeda la yaqaano loo raacdo ninkii wax loo cafiyo oo qaatilka aha lama rabo isla markii inaad janjalka qofka ku dhagto aw tiraahdo kicina meeyid istaagina meeyid fadhiisana meeyid la adiyada inta soo dhoobto hadaad markii hore iska cafiday oo qasaasti ka cafiday oo una xariisatay hadana diyada ka tartiiba miskiinka ayadoo ay banaantahay gadashaduna ay banaanta oo qofkan u banaanta inuu yiraahdo waxaan qofkan ku cafi karaa boqolkii halaad oo dureerta in hadeer lay hor keeno cidii rabta hay siida waa gadasho markaas waadaa'un sidoo kale wa 'ala al-qaatili ki wax dilay oo wax loo cafiyo korkiisa waxa ahaaday adaa'un gudasho ilayhi qofkii wax u cafiyo oo u guto u dhiibo xoolihii diyadii lagu lahaa bi ihsaanin si wanaageeda la yaqaano samafalaho wanaagsanna oo ugu dhiibo oo macjuufada dadka asaguna ka daayay meermeeriska Allah marka wuxuu yiri dalika kaas in la idin ogolaado la idin ruqseeyay in aad isku cafi kartaan dhiiga oo diya kala qaada kartaan oo qasaastu ay waajibahayn takhfiifun wa fudayn oo min rabbikum rabbigin xaqiisa ka ahaatay iyo rahmatun naxariis umadii anaga naga horeeyay waxa la sheegay yahuuda haday nin iska dilaan inay waajib ku ahayd in ninkaas la qasaaso oo diya loo ogolayn meesha la yiri nasaarada afisa waajibaha laakiin umada nabi maxamed alayhi salatu wasalaam ilaahay waa u naxariisto qof laga dilo saddex arimood loo baneeyay qasaastu waa banaan tahay waxa kale oo banaan diyada banaan waxa kale oo banaan afiska banaan marka takhfiifun min rabbikum wa fudayn rabbigin xaqiisa ka ahaato qof dila illa hal dil lama dhihin iyo rahmatun naxariis faman i'tada qofki xad gudba bacda dalika diya qaadashaas kadib ninkii inta nin diya ka qaata kadib markuu diyada ka qaato ku xad gudbo dila markuu hubka dhigo kadib falahu cadaabun ariim cadaab xanuun badan ayaa u sugnaaday dadka qaar waxa laga yaabaa inay shaydaan u sheekeeyo ee uu yiraahdo shaydaanku ninka idinka dilay waa hubaysan yahay dakan uu qaba uu iswaardiyayna qofkaasi iswaardiyeynta looga saaro
hal la yiraahdo diyan ka rabnaa diyan nasi Soomaaliduna ku dhaqantaa kadibna qofka markii diyada laga qaado lacagtii laga qaado meel la dhigo marka qofku is dhigto qoray garab ka baxsho ilaalinta iyo iswaardiyeynta oo iska daayana kadib inta loo yimaado shan xabba lagu dhufto danta laga leeyahay waa maxay xoolo qaadashadii hore waa dhigashada ninka uu is dhiganayo bas kadibna xoolihiisa loo soo cilaa waxa leeyahay xoolahaadu dhameystiran waa kuwan culimada qaar marka waxay yiraahdeen ninkaas marka dambe wax dilay diyaankii laga qaadi maayo waxa waajib ah in la dilo ayay waa dhaalim waa mujrime faman i'tada ba'da dhalika falahu wa usnaaday cadaabuna usnaaday oo aliimun wa hanuujiya walakum waxa idinku sugnaaday fil qisaasi isdilka waxa idinku sugnaaday hayatun nolol ya ulil albabi dadka ulil albabka oo ulul uqulka wax garto la'allakum tattaquna likay tattaqu sad Allah subhanahu wa ta'ala wa baqdan Allah wa subhanahu wa ta'ala qasaasta oo dadka la isku qasaaso in nolol ku jirto laakiin yaa gara kara noloshaas waxa gara kara dadka ulul albaabka ulul uqulka wax garadka gaaladu ma fahmi karaan gaala raacyadu ma fahmi karaan mooriyaantu ma fahmi karaan irmiga iyo caamadu ma fahmi karaan in badan oo kamida laakiin wixii wax gartaa fahmi kara oo naftu qayma ay la leedahay hadii la yiraahdo qofkan hadad qof disho ogaa u tiirka ku yaqaanay waa sida Soomaalidu ay sheegto nin naftiisa ma maro markuu ogaado haduu ninkan shan xabo ku dhufto in asagana tiirka la keenaa shantiyo kale lagu dhufana haduu si walba xanaaqo qoraga meel iska dhiga bastoolada meel iska dhiga tooreyda meel iska dhiga wuxuu isleeyahay qof ku dhima maydo kula dagaalama u bareeri maayo wixii qofku ku dhima lahayd maxaa yeelay wuxuu og yahay arintaas inay keenay in asagu dhinto cabsashada marka asagu qasaasta ka cabsana asaguna ku badbaada qofkii walaalkiisa ay muslimka ahayna way ku badbaadaysaa qasaasta marka waxa ku jira nolol ku jirta meel hadii qasaas laga waayana iyo qofkii qof dila in qofku dilay loo qasaaso dhibaataya fawda ka dhacda walakum waxa idin sugnaaday muslimiina fil qisaasi qisaasta waxa idin sugnaaday hayatun nolol ya ulul albabi dadka ulul albabka oo xuquusha saaxiibka oo la'allakum tattaquna likay tattaqu saad Allah wa absatan ayaa la idin kugu jideeyay arintaas wallahu subhanahu wa ta'ala ala wa a'lamu billahi at-tawfiq